maslaxo istaaga laanka xaggu hadaalay caawadan labisaa igu dilowsaa stel waa igu dishi dhar xirasha waaye ma fahanti anaa oo yaraba ilanaa indhehe ku tahay ilaahay walaahi alxamdulilah daw caawi ii ooysay dacayay soconaysaa labiskii u dambeeyey haddii aad aroos qabtid oo aad fahmanalay ka labisanin weli labiskaada waxbaa ka dhiman ayaan dhihi karnaa haye way socotaa caadi maahan waa moodalkii u dambeeyey ee laga helaya fahmanalay nairobi ayay ku leedahay xarunteeda ugu weyn maslaxo istaaga laanka xaggu hadaalay caawadan labisaa igu dilowsaa stel waa igu dishi dhar xirasha waaye ma fahanti anaa oo yaraba ilanaa indhehe ku tahay ilaahay walaahi alxamdulilah daw caawi ii ooysay quruxdeeda kaliilaab stelkeyga yaa sisaan ku dhahay stelkeyga kaliilaab qurux waxaa ka dambeysa waxaan inaa ku dhahay fahmanalayaa ka dambeysa waxaan oo dhan dharkaa magaciisana waxaa waaye shaashlaal dhahaa oo aad u shidan qofkii yaqaana yaqaano daybo caadi maahan kawaacii dharka xataa way iswata fiiri contan gran oo dahaba u baahanaa ma fahanti contan gran oo dahab waa kan waa ujeedaan labiskan meel kale ma ka helaysid fahmanalayaa ka helay haddaa aroos qabtid hadda soo wac meel walbaad joogtaan waa xaruntii ugu weyneed ee soosi moolka soosi ugu weyn ayay ku taalaa xaruntan waa meel aada u kala kacsan labis nuucii aad doonayso haddaa aroos qabto waa ka helaysaa sidoo kaleenta kawaha waxa dhan macala designka waa helaysaa fahmanalayaa waxaa soconaya labiskii xaaska ee fahmanalayaa caadi maahan markana taaj waali ah ayaa loo xirayaa waxaa soo xasuusanaya aroos ha keene maslaxa waa iwaaloosaaadimaa saa ii galooyo labiskan caawa iyo taajkan waa fahmanalay waa ujeedan haye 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 maslaxo waana waalaysaa caadi maahan haddii aad aroos qabto oo aad doonaysa taaj dharka arooska labis qurxan design waxaad ugu imaanaysaa fahmanalay soosii xarunay ku leedahay molka ugu weyn soosiya xarunta koowaad ku leedahay sidoo kale isliyo way ku leedahay gobolada waa loo dhihiy ilaa caalam yaa masluxo nakeen wax yar hayi waa soconaa caadi maahan isha nacabka ilaahu naga xijaab caawo waad arkaysaan quruxdan caadi ma ahan fahmanalay waaye la soo ciray lambarka shaashaduu saaran yahay aroosyada ayaa arooska ugu horeeya ee dhacaya waxaa la rabaa fahmanalay labiskan labiskan in lasoo dalbado masluxo gabadhii taajkan xiran aroosadii taajkan loo xirin haddaad aroosa oo aad ka labisana fahmanalay aye asxaabay marka caawa waa ujeedaan waa quruxdiyo qof ah waa qalanjadiyo qof ah waa stelkiyo qof ah waa wax lagu tilmaami karo caawa ma jiraan masluxo laakiin aniga sboorti saa wataa yaa laygu mashquul noo mashquul aye waa kan waa ina waalaysaa jeeste jeeste ahana u joojina hablaha jinka ku jeeste jeeste ayaa leenaha taajkii boqorka boqorad miya taajkii boqoradda ayaa loo xiray waaw caadi maahan fahmanalay waa meesha keliya oo aad ka helaysid disaynada ugu qurxan ee labisyada arooska quruxda caawa xaaskayga aad arkaysaa waa fahmanalay caadi maahan aroos ma tahay haddii aad aroos tahay ama aad xaflad qabto oo aad ka labisana fahmanalay waa aad buusan tahay dharkan meel walba ayaa la geeyaa nairobi waad ka helaysaa haddii aad joogtid nairobi waa laguu keenaya haye way soconaysaa labiska caadi maahan waa ujeedaa sidoo kale minneapolis haddii aad joogtid ama maraykanka xitaa waa laguu keenaya muqdisho waa laguu keenaya quruxdu xaaskaada iyo sidoo kale quruxdu gabadhaada waa fahmanalay
جوكولات عشيرة وحرون تقوين اي لغاقة فور الجوكولاتة دا مغالة دا مقدشو وحاد كهيلة يسا جوكولاتة دا نوعية دا كلا دوغن عدان اي كافي هادي علماناتين حرون توالو وغسو دبينيا لابنو اي اوكالا بحدا ميت كوليل او خدعا يسو اوكالا ميت قبوء قدار اي وضطا لابدا كلار اياد اسكو در سكرتا وحرون تكلي اي اد كهيلة يسو مع معانكي جوكولاتة دا نوعي ادن بي سيد اوكالا وحي لادا قيب كوري او لوغو تلق اللمانياشا xarunta waxa ay ku taalaa siidka gaar ahaan waxa ay u dhaxeysaa hotel weheliya iyo dayax hadaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.